horta marka ugu horeysa wasaaraddu waxay samaysay shawal bay samaysay sanadlaha lix biloodlaha shan biloodlaha ayay sheegtay waxay u daadejisay guddoomiyeyaasha gobollada kenan iyo markay u daadejisay macalimiintay ku safaysay isla markaasna degmaday u dhaadhacday iyaguna oo macalimiintiiah waayaba hoos waa wada waa la waxaan u dhaadhacayaa macalin ardaydii saddexdaa qaybood baan u yaraa afartaa qaybood baan ku yaraa waxaynayaa wasaaraddu maadaama ay jawalkii gelisay gobolkii ay geysay oo gobolkii macalimiintii iyo degmadii ku waxaysmay kormeer kumay soo samayn iyagii macalimiintii oo degmada ka baxay iyo ardaydii dhibaatada oo dhanna waxa wada oo degmada wasaaradda fadaaxadaynaya ama waa macalinka iyo ardayga ardaygu waxaad arkaysaa mala waydaan arkin mudanayaale qaar iskuullada dhexdooda dabadooda farfadhiya qaarna ay iskuulkii ku jiraan oo inta dharkii loo soo xidhay oo lasoo quraaciyey oo nusaacii lasoo siiyey aan iskuulkaba tegin wuxuu sugayaa markuu kaas ka soo baxo kaasuu raacaya maynaan ogin dadkii waalidkii wuxuu mooday in macalinki uu ka yimi inuu iskuulkii ka yimi kamuu tegin gidaarka iskuul ka dambeeyuu jooga marka ugu horeysa hadhowna wuxuu xisadii ka qaadaaya ardaygii ka soo baxay fasalkii ayuu dhaha ii qor markaa taado akrina dee garanba maayo inuu waxbuu soo qortay halkaasaa ardaydii ay ku jartay macalinku wuu soo gelayaa galaaska ama waa shan iyo labaatan ama soddon baa ku jira wuu soo gelayaa in toddobi u fadhido iyo in toban u fadhiyo iyo in afar iyo toban u jiraan ma oge intuu sabuuraddii tagu saa u tegaya eegiba maayo ardaydii wax eegi maayo wax ka maqan iyo wax ka soddon arday baa kuu joogay galaaskan ku qoraa toddoba iyo toban baa jooga ma toddoba isagu toddobadaasuu buu sabuuradda dhigayaa dhaqaajii kaasna halkaasuu mara wasaaraddii waxay ku soo taranaysay kormeeray ugu qoran meesha iskuul walba kormeer baa ku qoran kormeerkii tegiba maayo because gaadhimaa baanu haysan iyaguna gaadhi maysii isaguna halkaasaa macalinkii iyo ardaygii iyo wixii wada kaabsaamaya kormeerkaana usoo baxaa marka wasaaradda maxaynu wax ka nahnaa xalkii ka hooseysay baa caynkaasi marka waxaan wasaaradda usoo jeedinaya waa gol kormeerkaagana keen kormeeradaadana waxaad geysaa gawaarisii siay iskuulada utagaan macalinkaaguna bal soddon arday baa ku qoraayo toddoba u dhiga ama sideed buu u dhiga mamuu eedin ka bixi ardaydii waalidkii waxaad leedahay war ardaydaada xaggee qabata dee iskuulka dabadiisay joogaan adeer dee iyaguna iskuulkumay tegin marka waxaan wasaaradda oran lahaa waar fadaaxad baa meesha ka socoto macalin iyo arday baa ku fadaaxadeeyey degmadii iyo gobolkii baa ku fadaaxadeeyey wasaaraddu waa wanaagsan tahay wasaaro rag badan baa ka shaqeeya oo mutacalimiina ama wasiiro marka waxaan leeahay wasaaradda isugu noqo wax shaqadaadii dugu soco wasalaamu calaykum.